madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya masaajidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aamada ay dowladda Soomaaliya ku xukumeyso hubka sharci darrada ay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsanay ku dhaxwataan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka ganacsiga gaadiidka iyo agabka ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run cadowgu dowladnimadu la dirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahaa indhaha u ah ama hormoodku ah ayaa lala dirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugaynaya asagoo dhinacyaha weliba iska eegaya oo dhulka fiirinaya oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinaya oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinaya oo geedkan ma cadowga ku jira isla oo intaas socda cadowguna uu kasii cararayo daba socda weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna ciidamadeenna geesaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba ayadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshasuu geeyey. 7 bilood oo lasoo dhaafay in xaaladaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga, askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaan ku raadaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qaba mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kaba barano wixii shalay. Magaaladan aan joognay, cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaalo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ana waa ku dileen oo nooc walba bulshada ah leh. Say u dileen iyo aaliyaadkay isticmaaleen iyo inaan wax ka baranay u baahan tahay. Cadowgaaga waa inaad barataa si aad uga hortagtaa. Walaalayaal, xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex watay in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorgi dhashiika saa loogu dhagan yahay oo wadada maka mukaramada cararaayo qofulna lagu maqanci karo magaaladan ammaan waayo. Qorga dhashiika marka muxuu ku taraa baabuurkaaga qaraxa lagu dhajinaya? Miyaa qorga dhashiika kaa celinaya ama qorga dabamishaarka ah ama basuuka ah wiilka aad soo xambaarisa? Nin bastoolad wato dhuudhuumanayo gaatamayo, miyaa muxuu ahaa yaa qorga dhashiika kaa celinaya? Xaraga u siidanaayo amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee jackpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahdo diida, na asaaka mas-uula waa lala dagaalama ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyay askarta, jack point la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sidan wasiir ku jiro, wasiir ku xigeen ku jiro, wasiir dowlad ku jiro, janan ku jiro, maxaan ku cid muwaadin caadi ah ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Laan cadawgu isku soo keen ekay siinaya mar ma aha, 2 ma aha 3 ma aha 4 ma aha inta isku soo keen ekay siiyay ee dhibaato xog la dadku u geeyay iskuma ekaa karna anaga cadawga hanoo ekaado soo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo inta laga fiiriyo hadda wax naga hadlayn kara bal ha naga hadlayn.
وممنوع بابور عبد بلا او بيسر او مقالة مرايو وممنوع ان قف مسؤوله مالجاك بوينتو اسكري تاغن يا روب كدا اي اريد داس اي كدا عيسو لغي يابي انا نساكي محوها بروسي قمون قصو قراعا لغي يابي انو قويس كيسي قرقس بروبلمات كجران وكسو تغي اي تاغن هالكا انا دردرتو واسكرتو اعتراد مسدلنا وبسعو محشوني سدميا تمير خائن نمدي هذا الشيخ وشيخ خيانة سوما سوما دان خيامين ومدى مسلمين تا مقالة دان أمدي قيدا مالو والبا عدو قول الله إنيو خيانة داس أد خيانة سو كما سو قبن عدو قول مدعين خيانة سوما ورالها سوماليات مسؤولين تا احترام كمدن نين كيف هم دركته وقو وحادو ذات أمن الدرواية أمن ماه وحادو ذات أمن در أمن ماه وقو هوضن انت اسكتب وحارب ايضا ان باق جديد ان يرد الصوماليات كم مقام شباب ان لا يغن ولا يغن كسو نقضا دل كان دلان اهين ملي دين دد كان ددان اهين ملي دين دين تان دينان اهين ملي دين مطال dadk soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslimahay waa kuwa taagan masajida camiray dhulka jooga u soo noqo Ridwan Saleeman Arab